هوتيل كبلاسا المقالة دا برعو وحلقو قبطي مناسبة بلادن وهنان كيدا ديعتان سيهر سرا لوسو اغا اسمي اسلاماركانا اي تاغير دودا يعدود دودا اي كموچين ايين ميتكم ايدا بيلاها ووين ايدا قبل كان اتوق دير وحانا مناسبة دن بلادن كلاسو قيب غلي وفتي بلادن وهوركا عيو قدوميها حسبيغا معارضك وداني مدانا حرسي علي حاج حسن حقار كم إذا حقا ياش حسبيغا سي يسيدو كلا مسوليين كلا دوان وكا سعودي حسبيغا معارضك وداني وحانا هالكاسي هادالة اسكا طبقاتي بديبا وحكرت كهال دور كعقاشا ويل كحقا ياشا يسيدو كلا قدوميا حسبيغا معارضك وداني مدانا حرسي علي حاج حسن يغونا كدارا دي اسلامر كانا شيغي إني عدكو دي عددو دبا لقر بشتاغان حسبيغا معارض كي وضاني يسيدو كلي مرشحي سا دكتر عبد الرحمن محمد عبد الله عرو وحي هبلاني تاقيرا اودا يو مقال كم موتين ايان انا تاقيرا عبد الرحمن محمد عبد الله يو خرسي علي حاج حسن او اي لغا عقب بايسي ايان اسبدل بني دون اينا قفك استوى اسبدل بو دون ايا المركا وحوين اسبدل كاي دون اينا انا فرر كي رم موتينو وحانا يروحو دارسن وضاني اودا ورك سارتي إن أنت بدي سكوشة دخان يسحر تراي ميان ديكا يحل كايغا درار بدرار كويني وحادة بتاغن مانتا خوغاني نتاي كرايا وراري يادول كينا إدنا إلا تغيي مانتا لبدا عدن وادا مايسي وداني وغوديكا ديوانكا وحان إدن كور براروشينا يا سيدا عاوة وصوحة وقتينا يا سكة بلاني ناو ناوور كان ناو غالانا شغيسان حسب قوضاني تاغيرا ديسا يعودك حس على حاج حسن لبدا وقاسيسان مانتا وردو كان وحبا هاي اسبدل وحانا دي هادي دي كبورينا ياينا انو تاغيرو حسب قوضاني ان هي مراشحة حسب كشرحان عبد الرحمن محمد عبد الله عرو دمال الله رب النصد ايو تاغيرتي دور كي هورانا وحاين بسني مدحوينة مصبيح عبدي ما تروح الله قرتي ما تروح على إسلام قرتي إلى أن اسمه مشرع عبد الرحمن عبد الله غيره تاجر الدين أولي كم هذا علينا عدود بالعرب وكرو إنه صبير سوى من السنة وجرتا أنا كنا وايد نفكر بتاعنا هاي قب قري كسوى إن كم بدأ إثبات الخير إنه قرسينه إلى هو حي من هاي هذيل أبغى نروحنا هاي تفيد حسب كمدري وكل هذا اللي يسرق كواي غير من هاي رجل أبكي بدو تكلية غير من هاي هواك أبكي بدو تكلية بعدين وحي من هاي لما كان قبل كان تمنى تلك أي مكتب سنة هذا شارو أنت أبغي بدو تكلية غير من هاي هذا ما يمكن غيره ما يمكن يلا لبيه تركي عبد الصمد محمد ربك سيلام حارس ده أيه حسبكو كل سام كملي أو حسبنا ما وين أغلبية من أول حسا صار لي ما دهني إبرام ما كي يقولا دكان كا سمعت جامع منه يا عبد الله يوسف محمد وأول الله قريب كريم وأول الله شين أيه إن أيه هلا هم غضون طه إسبدل كا رسمي كا إلا فيل أيه عد كانوا وحوي حسب جوادني لبلا عنا وحنسيرنا حسب جوادني بعيرا نسيرنا أبوك رحمت وحولها حسب جن وحي مكنا هاي وحال رسول صار عبد الرزاق محمد تور كوبكها أس أسيس كيسي هرين وهاي نور كبر هوي وحي مكسر صار وحي مغير هيك بقول إيه هذا شالو إيه لا بحال دماغ كسر صار حسب جوادني نمام باي تیسو کمان کامی سه مداشتن آوگو ریو دیگی مفادن حقایی ها وحبار شده وسیر که حسبی که وحبار شده موساس که گورد حال کم وحای سبوی میعا و حال کن لبا کن اما سدح کن و حبلا بکر احملا ما ها دلیر دلیر رگی ما ها عد کی دو دیال حال عد مو اغنيرو ان غبا غلو حل عت مو اغنيرو مالينا كلينا غمرو وحين ديسينا ودوبيه هي مشرح حزب غوداني لبد عن بايغال اسبدل بين ودا قرك اسبدل بو ودا اسبدل كينو قيب كنحاي وحين نحاي حدود بلاادن او لتبيو
dadaal dheer baynu gelinaa waxay noo hadhay dadaal dheer baynu soo waday mucaarad baynu soo waday ilaa iyo maalintii toddobadee sano mucaarad baynu ahayn waxaynu maanta guushi baynu soo gaadhnay in yar baa inooga hadhay waxaynu u baahannahay guntigeejis baynu u baahannahay inaynu u adkaysanno waxaan idinka codsanayaa inaad diyaarsataan kaadharkiinna inaad u diyaar garowdaan doorasho idinkoo ugu hiilinaya qaranka somalilan idinkoo ugu hiilinaya musharaxa madaxweynaha ee xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi idinkoo ugu hiilinaya guddoomiyaha xisbiga wadani mudanic xisi cali xaaji xasan idinkoo ugu hiilinaya gobolka tondheer idinkoo ugu hiilinaya guddoomiyaha xisbiga wadani xirsi cali xaaji xasan xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga wadani oo iyana madashan ka hadlay ayaa u mahadnaqay taageerada ay u muujiyeen haweenka beesha abakar axmed xisbiga wadani madashani waa madashii koowaad ee hablo sooc ah oo tiradaa leh howlkani waxaan u malaynayaa 2000 oo qof ugu yaraan ku qaadaa oo hal reer ka soo wada jeedaa ay qabsadeen taasi waxay muujinaysaa in abakar axmed codkiisii midaysan yahay dhammaanna majority uu wadan yahay abakar axmedna ma safaadaan diinkoodaasay eegtaan diinkiina wadani bay berigo hore kaga sharaxnaayeen tiriibkii horena udun bay kaga sharaxnaayeen hawshoodu waa dhan tahay waxaan aad idiinku mahadnaqayaa taageeradiinna buuxdana aad u muujiseen xisbiga wadani oo uu murashixiisu yahay cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi iyo guddoomiyihiisa xirsi cali xaaji xasan waxaan kaloo idinku mahadnaqayaa taageerada iyo garab istaagga aad u samayseen xoghayaa taaliinta muuse askar guuleed aad iyo aad baad u mahadsantihiin caawa hablaha abakar axmed waxay diyaar u yihiin inay isbeddelka ka qayb qaataan soomaa xisbiga wadani inay ka qayb qaataan cabdiraxmaan cirre inaynu madaxweyne u doorano xirsi inaynu guddoomiye u doorano guulaysta abakar axmed waa reeraha rutii aan kala baybaydhin ee codkoodu mar walba midaysan yahay meesha ay maraanna ku kordhiya miisaan iyo cudud maanta haddaad wadani codkiina ku soo biiriseen oo horena uga tirsanaydeen ahaydeenna reerka keliya habar jeclo ee laba xildhibaan xisbiga wadani ka soo saaray doorashadii ugu dambaysay maantana sidaas si la mid ah kalsooni buuxda ayaa laydinku qabaa inaad berber istaagi doontaan xisbiga wadani iyo musharixiintiisa 250,000 ee codeebir ha yaalla maanta kulmiya waynaanu ka helin 200,000 waynaanu ka helin taasaan u guuraynaynaa u galab caraabaynaa waa badbaado qaran dalka halku maraayo iyo xaaladiisa maanta anuu waxba ka sheegi maayo hore waxaa laydinka hayaa hays caan ahayd oo caan baxday oo ahayd farxaan iyo diinkuba waa foos soo may jirin maanta caawana waxaad leedihiin oo meesha idinka muuqataa xirsi iyo xisbiguba waa foos soo ma aha dees baan lahayn hool inta leeg waxboo baa la furaya marka hore waxaan leeyahay waa noo gudoon garab intaa leeg haddaanu haysano caawa muuse dhacay baan leeyahay abakar axmed ma aha dad caawa ku soo biiraya xisbiga ee waa dadkii mulkiilayaasha ahaa abakar axmed waa reerka ugu ballaadhan ee ugu mugab weyn ee ugu miisaanka culus gaashaanbuur axmed faarax abakar axmeda waxaan idinka rabnaa ficilkii iyo kartidii iyo raganimadii laydinku yaqaanay inaa guddoomiye xirsi cali xaaji xasan iyo xisbigii wadani aad dul dhigtaanoo codkiin iyo cududdiin iyo codkarnimadiisaba aad isugu geysaan hablaha abakar axmed baa dhoola tusanaya muuse askarna waa noo dhoola tusanaya hablaha abakar axmed meel qaado heli mayne saddexda maalmood ay isu soo baxa wadani leeyahay maalin gaar aynu hablaha abakar axmed u dayno xisbi iyo murashixiisi oo islaah baynu wadnaa soo maaha waxaynu calaamadinaynaa 19 soo maaha cala waxaanu usoo tafaaxaydinay inaanu xisbiga rajada shacabka isbeddeldoonka ay hor kacayaan musharax madaxweyne dr cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro iyo xirsi cali xaaji xasan inaanu insha allahu tacaala
guushii way muuqataa aanu guusha annaguna ku abtirsano aanu guusha qayb ka noqono ballanteennuna haddii ilaahay ka dhigo waxa weeye 13 November iyo labada cod oo aynu ku hubsano sanduuqa wadani waan ugu faraxsanahay intii aan magaalada imiitan leego hawreerahay waana kulmeen sharaf baa leedihiin haliyayaa tihiin horumud baa tihiin dadka hoggaanka reerkayagaa tihiin kaashaa buur axmed faarax mudane guddoomiye musharaxaan ka jeclaa caawa imaan ka yimaadeen warabtiyaashay sanadka wasiirka koowaad iyagaa leh waa ku kalsoonahay codkiin iyo cuduntiina iyo shucuurtiin iyo ficilkiina abtiyaarintaa iyinka badan bayna goynayso ayaa gobonimada ay sameeyeen waa lagu yaqaanay weligoodba runtii musharaxa ama madaxweynaha ay taageeraan xisbiga ay taageeraan ayaa guulaysta waxay ku suntan yihiin horumar iyo inay mar kasta halkay cod ka siiyaan ay guulaystaan aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa waan ku mahadsantihiin hadaayaga sharafta leh ee qiimaha badan ismuujinta iyo taageerada aad tusaysaan ee inta tashuushka wada aad doonaysaan inaad ku caddaysaan codkiina iyo xuduuddiina ku muujisaan waan ku mahadsantihiin ay isu barbar taagteen ee u ahaydeen ciddii ugu horraysay ee xaafaddan aan ka soo jeedo taageeradiis dadkay barbar taagtay ee xildhibaanada ka soo saartay aad baa u mahadsantihiin waa la ydin og yahay kaalintiinna waa la ydin og yahay xuduuddiinna waa laba doorasho labada doorasho midna waxaa lagu dooranayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo waa lambarka number one ama waxa weeye kow xisbiga iyo doorashadiisa waa doorashada xisbiga oo ah nambarka 9 ama number 9 labadaas ayaa leh cabdulaahi c b a t v magaalada Burco dooro nambarka koowaad warqadda codaynta doorashada madaxweynaha ku dooro musharax madaxweyne cabdiraxmaan ciro isbeddel iyo iskaashi qaran